nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan fadaailka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaas. War maanaadii dilaysaan buu ku yidhi nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basra iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan, runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi war maanaadii dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhoodu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaad oo ina Maxamed hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodu nebi uu dhalay ay xaasul noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ugu keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buu yidhi aniga maxaa iga dilaysaa. War miyaan adi garanayn buu yidhi waxaan ahay mujahizu jaysha alcusra, ciidankii cuslaa ee nebi Maxamed uu hor socday soddonka kun ahaa, ninkii sahayd uda diyaariyay ciidanka xabaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan imaadi garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaan adi garanayn buu yidhi ninkii bicr macuun ah maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacag aan biyaha ku gadanno ma haysanno, waxaan ahay ninkii nebi Maxamed ku yidhi ceelka bicru ruuma anigaa keenaya nebi allow, ceel jannada ku yaalla hala igu ballan qaado, ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegay soddonka kun ee dinaar intuu siiyey furaha ka soo qaaday nebiga u keenee ku yidhi yaa rasuullah ceelkaasi waa waqafe muslimiinta aw abba hadhaa sidaa biyihiisa waa kuwaas. Uu nebi Maxamed uu yidhi Cusmaan ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla, ilaahay kuu ballan qaaday nebigu ku yidhi. Yaa Cusmaan baa nebigu ku yidhi maalinka camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qaban oo inta aad ku joojisid adigu intaabaad janno ku gashay buu yidhi khalaas. Ninkaasaan ahay war waxaan ahay ninkii nebi Maxamed uu yidhi miyaanan ka xishoonay ninka ay malaa'igtu ka xishooto wayaana Cusmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abuubakar u soo galay oo iska fadhiyay nebigu sidiisii kama dhaqaaqay fadhigii, haddana Cumar baa u soo galay sidiisii buu u fadhiyey, haddana Cali baa u soo galay sidiisii buu u fadhiyey, Cusmaan ibn Cafaan markuu soo galay nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi Abuubakar iyo Cumar labaduba soddog bay adiga kuu yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaaba Cusmaan ka soo horeyso maradii maad saaran jilibkee maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi ninkaa malaa'igta ilaahay baa ka xishoota. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu halkan uu joogi lahaa. War ninkaad dilaysaan waa ninkaas uu yidhi ninkaasaan ahay maxaad iga dilaysaan aniga. Cali baa u yimid oo inamadiisi ay garab socdaan oo hubka soo qaateen yaa Abu Hurayra yaa Amiir al-Mu'miniin nimanka buqaadee kugu soo dula waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 4,000 oo nin baa joogtay, hanlayno hanqaqabano qudhahan ka jarneen ugu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi may dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga ay dilaan hay dilaan, hadday aniga ay dilaan buu yidhi aniga nebiga ii sheego igu yidhi qamiiska ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi aniga ay arki maysid ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. beertii Abuubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muuse al-Ash'ari uu ahaa bawaabka nebiga uu ahaa uu garaacay waa kuma waa Abuubakar waa ku soo ijaaza qaadiyo joog nebigu uu sheegay uhi Cusmaan Abuubakar baa albaabka taagan soo gal ka dhabuuri albaabka oo u fasax janana u bishaare, haddana Cumar baa garaacay Cumarna u fasax inuu soo galo janana u bishaare, haddana Cusmaan baa albaabka taagan Cusmaanna soo gal ka dha u idan janana u bishaare, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay balaayo la socota wuxuu yidhi allahu lmustacaan. Markaa tiibuu Cusmaan xasuusiyey Cali wuxuu ku yidhi balaayada aniga inay qabsani doonto nebiga ii sheegee aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee halay dulo handhinto, anigu haddaan dhinto nin kale oo muslimiinta ka mid oo innaga iniga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalamine iska daayay buu yidhi islaamnimadu baaqi ha noqotee.
la oran maayo niman buqada bay dileen oo madina ku dileen la oran maayo waxa lagu sheekeynay hadaan isku geefa saxaaimika muslimiinti daarul khilaafa bu dagaal ka dhaco dawladda islaamku way baabada la oran buuday marka anuu han iska dhinto hay dilan aniga laakiin dawladdeena islaamku hay no jirto min nimadeenu ha jirto bal fahmiga saxaabadu ay qabeen heega dhiigoogay ummada ku badbaadinayeen ummadnimadu inay jirto cusmaan dhiiggiisii buu u huray waayo muxuu dhiigga ugu huri waayey min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxayee islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen diintu waxbay gashadeen faqataluuhu dadna cusmaan sidaasay ku dileen raggay waliba uu soomanaa maalintii la dilaayo isagoo sooman bay dileen markaasaa raggii u yimid ee ugu dambeysa u yimid wuxuu ku yidhi xaq haddaan nagu leehood anigu amiirkiini aan ahay aqalladiina fariisa seeftan iska dhiga bu ani hay difaacina waayo nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo abibakar iyo cumar baan ku manaamay waxay igu yidhaahdeen cusmaan oo maanta annagaad nala afuri doontaa marka anigu waan socdaa buu yidhi ma joogay adduunkan meel fiicanna waan marayaa marka aniga dartay ha u dagaalamina buu aniga magacayga dhiig islaamka ku daadinina halkiina jooga buu aqalladiina fadhiista markaad maqashaan cusmaan waa la dilayna inagu shuuraysto amiir muminiinta u doortay buu taladu ninkee naga guuya kuwan u noqon mayse dhiiggiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dowladnimada islaamku inay jirto innagana zamankeenna wuxuu leh diinta maxaa iga galay buu ku odhan diinta maxaa iga galay dee diinta waa run waxba kaama gelin caqli kaama gelin oo dhaqaale kaama gelin oo waqti kaama gelin oo dhiig kaama gelin oo dheecaan kaama gelin laakiin qabiilka haddii la caayo waa damqan reerkaad ka dhalatay haddii la caayo oo la taabto dhiiggar dhiigkar baad yeelo dhiig dhiig wadnaa ku kaci waayo reetolka maxaad ugu damqanaysaa qaaraanka ku bixisaa iyaga islaamnimadase waxba kaama gelin iyaka islaamnimadu waxba ka galay min maalinkuu islaamay cusmaan ilaa maalinkii la dili doono dhaqaalihiisoo dhan diintu ku bixinaayo meesha xooggiisii dhaqaalihiisii caqligiisii uu ku baxay inuu naftiisa ku badbaadiyana diyaar buu yahay ani hay dilaan laakiin midnimadeenu ha jirto ani hay dilaan laakiin magaaladii madiinu dagaal ka dhacayaan la maqlin aniga hay lay dilo waxaan ka tegay adduunka laakiin islaamku is haystay aan ka tago laan agtooda diinta qiima lahayd iyaka cabdiraxmaan bin cawf kadaalika qani buu ahaa radia allahu canhu maalqabeen waa ninka cusmaan binu cafaan ka yaabiyey buu ahaa isaguna cusmaan buu ka yaabiyey cusmaan binu cafaan oo amiira ayuu cusmaan odhan jiray waxaan la yaabaa buu yidhi tijaaradda cabdiraxmaan bin cawf saad ula yaabtaa lagu yidhi wuxuu yidhi muslimiinta madiine ku nool oo dhan baad moodaa inay la leeyihiin markay maqlaan cabdiraxmaan tijaaradiisii way kobocdo wuu macaashay way la farxaan hadday maqlaana cabdiraxmaan bin cawf tijaaradiisii khasaara ku yimiday oo hoos u dhacbaa ku yimiday hadday maqlaana way ka naxaan buu waxayna uga naxayaan baa nii sheegay buu yidhi dhegaysta cusmaan baa leh magaalada madiina dadka degan cabdiraxmaan saddex buu u qaybsadaa saddex qaybood qayb uu daymiyaa lacagta wuxuu dhahdaa macaashkana la hadh reesemaalkana iska soo celiya qaybta labaadna wuxuu yidhi aqalladooduu yaqaanaayoo masaariif buu siiyaa biil kuu siiyaa biil oo u tirsan yihiin inta guri ee saboolka qaybta saddexaadna wuxuu yidhi daynka lagu yeesho ee iska dhiibi kari waayaan ayay isaga ula soo noqdaana yidhaahdaan cabdiraxmaan baa noo nool ibn cawf baa noo jooga annaka cabdiraxmaan bin cawf intay u yimaadaan buu dhi ayaa daynka kule hebel hebel waa kana iska siyaanaa kuu noolay
ninka xoolihiisii magaalada madiina muslimiinta ku nooloona sidaa ula simay mar aliya markay maqlaan tijaaraddii cabdiraxmaan baa kobocday way la farxaan limaada lanna way la leeyihiin hadday maqlaan cabdiraxmaan tijaaraddiisii hoos u dhac iyo ganacsigiisii baa hoos u dhacayna way ka naxaan limaada lanna way la leeyihiin imika tijaarteennu macaynkaaba masaasa waa qur'aan muslimiina ya mid miskiin oo dhuuban ayaa arkay nin taajir oo iskeer calool buuran markaas uu waxa caloosha ka buuxana ka munasiya annaga baa ka kacoonay dib waxay asxaabtu ay hayaan waxay u fahmeen inay muslimiinta u hayaan innakuna waxaan u fahmnay waxaan haystaa ku leenni walbaana iska leh aragtida intee isku jirtaa marka waxaan haysto ana iska leh waxaad aad u haysatidna ana igu fiican yihiin iyagu waxay lahaayeen waxaad haysato adaa iska leh allah ku barakeeyo waxaan anigu aan hayana walaal adaan ku hayaa inaan xaqaaga ku ilaaliyo naftayda uman nooli bay lahaayeen iyaku ummaddan u noolahay haddaan dhimanayo ummaddan u dhimanayaa innagana maanta waxaan maraynaa inaan idhaanahe waranu nafteeda maan cid kale ma aqaano dadka kale maxay ga galay ba ku oran bushaaro haddii saf loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyada awlaada iyo luqada carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa hadan horowga wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamuugaanada dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarul